السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم عنده وذي الكسر دوا ذا برنامج كفول كفول وهذا أيو قلعة كذا وطان صومالي نيوز تي في حلونتو وكل هي مقالة مقودة شو برنامج كتا دوبات كان وحن كو ايجي دونا شركي دوان وصو إلا ذي مقالة كسمايو يحرمتو كم الجار كمان ممكن جبلان هجامياشا مامو قبلي ديال دالكا نتيجوين كي كسو بحي يسيدا أيو أركان وذياشا دقن كالصوماليات iyo dhawaan shir lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka waayeen wax garadka iyo siyaasiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwaas oo ugu baaqay in kursiga uu banaayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sharif Hassan Sheikh Aden qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhayaan barnaamijka iyaga ku eega doona barnaamijka waxa marti ugu ah toddobaadkan gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ee deegaanada gobolka Bay ugaas Ahmed Haaji Hassan Dulmitid waxaanu ku xaqoreysan doonaa sida ay u arkaan hadda ay yihiin odayaasha dhaqanka natiijooyinkii ka soo baxay shirkanka Ismaayo iyo shirkii kala duwanaa ee laga soo horjeeday maamulka Koonfur Galbeed ee ka dhacay Muqdisho waxa salka uu ku hayo iyo mamuujiye madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya saddexdii sano ee xilka uu hayay wax qabad ma u muujiyay dadka deegaanada astiga nabadoona marka hore soo dhawo aynu hadhow bismillaah aadan u dhowahay marka hore halka ka salaamayaa Soomaalida na maqlaysa ama na daawanaysa waxaan kala salaamayaa wariyaasha sharafta leh u shaqeeya Somali News jacelna in ay gaarsiiyaan wararka macquulka ah dadka ayaga custom ku ah ee ka daawada dalka iyo dibadda anigu badanaa waxaad ugu ogeyd marka la wareysto inaan ku hadlo afka maayga maadaama aan ahay oday dhaqameed Soomaaliyeed gaar ahaan kasoo jeedo gobollada Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Bay laakiin maanta waxaan rabaa inaan afka maxaatiriga aan ku hadlo anoo sababeynaya igama ahan maygiigii waa ka tagay waxaan rabnaa inaan ka hadlno wax Soomaalida dhan ka dhexeeya oo lagu qabtay shir looga hadlayo sidii looga kala dabqaadi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada beryahan ayagana hadalladoodii tiro batay marka maadaama ay gudoomiye ka dhigteen saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Gaas si qudhiisu fahmo warkayga inkastoo maygu uu fahmay laakiin maanta waxaan door biday in wareysigani uu ku baxo afka maxaatirida waa gartay shir ay yeesheen hogaamiyaasha maamulka goboleedyada dalka ama madaxweynaha maamulka goboleedyada ee dhawaan ku soo dhaadhay Ismaayo waxay gudoomiye u doorteen madaxweynaha maamulka Jubaland madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Cali Gaas halka ku xigeenay u doorteen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare kulankaasi waxay ku sheegeen inuu yahay kulan wada tashi ah waxay ka soo saareen natiijooyin sidee u arkaan bismillaah raggu hadduu shiro mar waliba waxaa la rabaa inuu wax soo saaro waxay soo saarteen anigu aragtideyda ilama qurxana laakiin ayagu way la fiican tahay sababtoo ah rag waaweyn oo magac leh sheeganayana in ay yihiin madax maamul goboleedyo wixii ayaga usoo baxa kol way la qurxoon yihiin laakiin anigu aragtidey haddaan ka dhiibto horta qofku wuxuu yahay hadduu ogaado wuxuu soo saarana way mari dhalayaan anigu aragtideyda haddii ay awoodahada ay sheegteen ay leeyihiin wax walba oo madaxweynaha federaalka ama dowladda dhexe ay sameynayso waa in ay annaga nagala tashataa anigu taa waxaan u arkaa in ay jabinayaan qodobkii 54-aad ee dastuurka dowladda federaalka oo ahaa wixii arrimo dibadeeda ama gaashaandhiga ama lacag la sameystaa ilaa 4 qodob in ay shaqo ku lahayn laakiin wixii ka soo haray lagala tashan karo horta qof walba magac buu leeyahay dhibaatooda dhan waxaa keentay wax walba qof walba madaxweyne la dhaho horta nimanka waa sida dastuuriga ah waa dad rotoro oo kala oo gobollo ay ka taliyaan ayna hoos yimaadaan dowladda federaalka oo iyadu ay sameysay marka aabihii ku dhalay asoo jooga aan anigu aaba noqonaya anigu taa waxaan u arkaa in elekta haddii aysan ka soo bixin meesha looga talagalay Soomaalidu waxay tiraahdaa lakab marka elekt aan booskeeda ka soo bixin baan u arkaa anigu wax micnaha weynna yeelan mayso haddii kolba ay ka dhigteen saaxiibkay Cabdiweli
waa laga dhigin karaa, waa nin brofesora ee dowladda federaalka shaqooyin macquula kasoo qabtay oo ra-iisul wasaare soo maray oo soomaalida kala yaqaan. Laakiin ka dhigashadaas haddii ay u tahay halqabsigooda ama uu yahay wax alla wixii dowladda samaynayso ina aanagana ogeysiisaa, taa anigu waxay la tahay xitaa ka yeli maayo ninkaasay gudoomi ku-xigeenkiisa. Marka ayagaa isku dhici doona ka hor dhic mayne, laba qof oo aan isku siyaasad ahayn, ninna dowladda ka soo horjeedo, ninna dowladda in lala shaqeeyo ogol, haddii mar gudoomiyii ku-xigeen laga dhigay ayaga halaga war dhowraan leeyahay, waa la degdegi maayo anigu aragtiya. Taa waa gartay. Laakiin maxaa u diidayay inay shiraan oo ayaha dalka waxay yihiin madaxweyneyaal maamul goboleed, waxay ka taliyaan deegaana, ay ka arrimiyaan deegaanadoodii, waxa ay yihiin kuwa deegaan doorasho ah oo xildhibaano laga soo doortay, miyaanay xaq u lahayn in dowladdu arrimaha qaarkood ay kala tasho? Way kala saarihiin. Qodobkan kuu sheegay qodobka ka horeeya oo 23-aad waxyaaba badan oo lagala tashanayo ayaa meesha ku qoran. Marka wax walba lagu heshiiyana in lagu dhaqmo ayaa fiican. Dastuurka waxaa loo qoray in lagu dhaqmo haddii midka adigu xaq aada u leedahay in talada wax lagaa siiya aada ogolaatid, midka talada adigu aan wax lagaa siina aada diidid, marka wax micnaha yeelamayso. Wixii dowladda ku ogoshahay oo dastuurkaas uu ogol yahay oo lasoo qoray goor hore aada xaq u leedahay in lagaala tashado, iimaansaan leh. Wixii adiga aan lagaala tashanaynina dhib ha u arkayn. Haddii dastuurka lagu sameeyo dib u bedel ama qabyo qoraalkiisa la dhammaystiro oo waxyaalaha adiga kula qaldana la soxo, haa, laakiin ma ahan in wax walbo lagaala tashto. Waxna waa lagaala tashanaa, waxna waa lagugu talinaa, waxna adaa ku talinaya. Hadalkaaba saas ku fiicanba. Laakiin haddii dadko dhan ay noqdaan fac noqdaan dhibkeeda leeda. Hadda idaacaddan aan fadhino adigu meel baad kaga aadan tahay, wiilkan meel buu kaga aadan yahay, gabdhaha ka shaqeeyo oo qaali oo dhowr jeer ay warnaa qaaday meel bay kaga aadan yihiin. Laakiin haddii la yidhaaho ayagoo dhan waa wada siman yihiin, lama ahan idaacaddaas inay shaqaynayso, waxaa imaanaysa in lagu kala tago. Marka ninka hadda gudoomiye ku-xigeenka laga dhigay markuu kismaayo ka digay warkiisa wuxuu ka mid ahaa haddii wixii dowladda diideysa annaga aan samayno, waxaan noqonaynaa qaran dumis, waxaan u noqonaynaa qabiil, qabiilna haddana deeqi maaye ee qarankeena aan ilaashan u ahaa. Marka haddii ninkaana gudoomiye ku-xigeen uu yahay, ninka saaxiibkii anigu aan aqaanna gudoomiye uu yahay, marka kale tagooda maba dheeree. Maxaad ku taqaanaa Cabdiweli? Cabdiweli waxaan ku aqaanaa nin madax adeeg oo dhowr jeer oo shir meelaha lagu qabanayay la berberyaayo oo ismusturiyas badan oo wixii asaga yidhaahdo in laga yeelo jecle anoo kale. Marka laakiin garow waa tagtay dad xirnaa oo muddo xabsi ku jiray ayaa si sahlan lagugu soo geeyey. Waa runta oo qofku wuxuu ku fiican waa la sheegaa. Cabdiweli ummadda la dhibaateynayo Koonfur Galbeed marna diyaar uma ahan in meesha lagu dhibaateeyo. Laakiin rag oo aan hawshaas shuqul kulahayn oo nin Muxudiin Gacmey la yidhahda arrintaas ku shuqale oo aan qofna war ka maqlin. Marka Cabdiweli ummadda in la dhibaateeyo badanaa ma ogola, laakiin sidiisa kale uu madax adag yahay, wuxuu rabaa madaxweynaha federaalka laftiisa inuu ka amar qaato. Horan waa kugu sheego, baashu haddaan la kala sarayn waxaa imaanaysa in laysku dhex yaaco. Marka waxaan ka hadlaynaa inaan laysku dhex yaacin oo lakala dambeeyo oo qof waliba meeshiisa uu ku ekaado, nin waliba hawshii loo diray iyo tuu isaga leeyahan uu ogaado. Waxaa jira caruurta yararka adigu hadda dhashay oo guriga ay joogaan, kabahaaga hadday xidhaan lagama yaabo inay ku socon karaan, way la kufayaan durbadiiba. Marka kaba waa ka waaweyn yeen gashanaan dhihi lahaa meel aan farta gelin haddii lagu riixo annaga maaymaay ahaan dhubad aan dhahnaa gacanta marka saas loo kuuso. Meel aan far gelin haddii dhubad lagu riixana ayna waxba ka imaamayaan inaad faraha ka muruxda mooyaane. Meel aan far gelin laguma riixi karo gacantoo saas u laaban. Marka Cabdiweli waxyaaba badan uu ku fiican yahay jirto, waxyaaba badan oo marka shirarka meeshaan lagu qabanayo oo aad aragtay wadatashiga higsiga meeqa beriyo la baryaa, waa caroona, waa lasoo tuugaa, waa baxaa. Laakiin waxa uu matalaa soo maaha dad uu ka yimi oo go-aanada uu qaato la rabo inuu meeshii uu ka yimi uu ka dhaqangeliyo, miyaanay aysan mas-uuliyad ka saarneen in go-aanada qalinka uu ku duugayo ama qaybta ka noqonayo inay noqdaan kuwa dadka deegaanadii uu ka yimi ku nool kuwa u cuntaan? Waa runta asigu keligiisa ma ahayn, maamul goboleedyada waxaan u maleynaa inay shan ama lix yihiin. Ragga kaleo asiga meesha la fadhiyaa rag bay kasoo tageen, ay u geen rabaan wuxuu meesha kasoo baxo.
ayadoo la berberiyayo ay shirka baxayaanna ma arkin. adigu dadkaaga hadday kusoo dirsadeen waxaa la rabaa marka hore kalsooni inay kugu qabaan oo wax alla wixii adiga aan ku cuntumayn adoo bartaa fadhiya aada diidda aadan bixin ama waxaad yeeshana aada ka gadi karto dadkii kusoo dirsaday oo adiga aad u shaqayso shacabkaaga awel lagusoo doortay. laakiin micno ma yeelanayso in mar walba aad shir ka baxdo ama lagusoo tuugo ama maanta oo dhan adi lagu xayirnaado. marka hore aa la rabaa inaad dadkaaga lasoo shirto aad tidhaahdo wixii aan diidaayo fadhigaygan ku diida wixii aan qaadanayn fadhigan ku qaadanaa. haddii laakiin adigu kalsooni darro gadaal horaa loo yidhi qof gadaashiisa ka baqo hortiisa kaba gargaarsado. marka anigu uma arko dadkaas tixgelinteedii waxaan u arkaa dabeecaddiisii oo ilaahay ku manaystay ilaan qof walba wuxuu leeyahay dabeecad ee asiga marka horeba ismacneyn iyo inuu ismaceeyo oo inuu ilaahdu ku roon yahay waa dhanku ka soo jeedaaba dadkeeda u badan haddaan anigu la kaftamo. waa gartay dhowaan muqdisho waxaa ku jiray xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda iyo xubno kasoo jeeday deegaanada koonfur galbeed soomaaliya. waxay si adag u naqdiyeen siyaasadda uu ku hogaaminayo koonfur galbeed soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. kulankaas iyo shirkii Kismaayo maxaa isku soo gaaray? kolba waxaa waaye soomaalidu waxay tiraahdaa waxyaabo badan oo aan laysugu talagalin isku soo aadaa jiro inaad xusuusto ma garanaye. hadda ka hor maalin aada halkan iga wareysanaysay oo koonfur galbeed ciidamadeeda iyo dhibaatada ka jirta aad iga wareysanaysay isma ogeyn. waxa xusuusta anigu maalin sadiba aheyd waxaan ka hadlaynay ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ciidan gaduudsana rundad Abshirkaahi la yidhaahdo oo isku xirta Baydhabo iyo jidkan istaalweynaha aada ayaa waxaa ka dhacay ciidan. waxaan ka hadlaynay iyo wixii oo dhaceen baa kulmay. anigu shirkan aad baan aan uga warhayaa waa laigu casuumay. waxaa i casuumay xildhibaanada koonfur galbeed oo hadda Muqdisho jooga oo tiradooda gaarayso 62 ruux oo hadda hogaaminaya ninka layidhahdo Cali Xasan. anigana waxaan ka mid ahay odayaasha marka horeba dhidibaha u taagay dowladda hadda Shariif Xasan ku faanaayo oo asiga hadda uu moodo in uu asiga xooggiisa iyo hantiisa ku helay imana inkari karo oo waxaa lahaya filmidii oo dhan lahaya ana afayeenka ahaa marka dowladdaas la sameynayay. marka sagaarada iyo waxaa la yidhi iyo ushii la tuuray oo isla kulmay bay noqdeen moogiya wax hadda kaa looga gown leeyahay anigu ilama ahan sumaada sida la iigu sheegay iyo sida shirka u dhaca markaan anigu shirka dadka inta badan ka hadlayay waxay dhalisanayeen siyaasadda hogaamineed Shariif Xasan. maxaad ka garanaysaa? wallaahi anigu Shariif Xasan in badan baan aqaanaa. waa nin u dhashay digli mirfle kasoo jeeda gobolka Bay kuna dhashay degmo ka tirsan gobolka Bay oo la yidhaahdo Birdaale. Shariif Xasan waa nin siyaasiya oo rafasho badan. waxaad moodaa weliba aniga waxaan ku tilmaami karaa baalka aad tiraadaan hagaran leh annagana annaxno xaraar hadduu afka wax kama qabto laakiin dabadu kuu dhuftaa. Shariifka waa nin aqli badan waxna kala dili karo kala furfuri karo. laakiin soomaalidu waxay tiraahdaa ilmaha marka saas loo boodbootiyo waxay moodaan in ayagu isboodbootiyaan laakiin haddii laga daayo ma boodi karaan keligooda. Shariif Xasan wax walba uu yahay ama ninka aqli kasta uu leeyahay ama hanti kastauu leeyahay rabitaan markaas la rabo ayuu wax ku noqon karaa. laakiin haddii hantidaada aad adigu leedahay kaama rabno lagu dhaho aqligaadana waa naanfici waaya lagu dhaho intaa ubaad ku eg tahay. waa gartay warbaahinta qaarkeed waxay qortay in rag ka tirsanaa golaha lagu magacdaray badbaadada koonfur galbeed ay la heshiiyeen madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ay sheegeen in xilligan aan loo baahnin tafaaruq siyaasadeed oo ay galaan deegaanadaasi cududoodii in ay ku biiriyeen hogaanka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan. arrimahaasi maxaad ka leedahay? runta markaan kuu sheego waxaan huba su-aal aan ka jawaabi karo haddaad i weydiisay. aniga waxaan deganahay ninka siyaasiga ee lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Salsuur gurigiisaan deganahay Baydhabo. meelaan dega ma weyn waxaan u degay xaqiiqda markaan kuu sheego kow amni ahaan, labo annagoo ka wada hadlayno ama aan u wada shaqaynayno shacabkan dhibaatada hayso uu ku hayo Shariif Xasan. marka waxaa la yidhaahdaa haba yaraatee oo warkaa ka jira ma jiraan sababtoo ah saddex beenaan moogahay. saakaan isla hadalnay, xalana waan isla hadal. raggaas waa rag haddii wax walba la sheego oo aan marnaba Shariif Xasan la heshiinayn.
واقعتي لكن وراك قارن واحد شيء يعني إن قاركم إذا مدحت الدولة مسؤولين كلي قدر كريح حيان نقالك كم بدن هل مليون دولار نكون بحين رديد الشركة عرين تحسين جدا إن تاوان سي قد دوانا وحنقوسي دمستريا تان قولها بالبادة إن إنك لقوم قعاو إن وزير كي هوري كان عسيقا إن محمد آدم موصل سور إن آدم محمد نوران ربا هرتوانين أد أدقو قف دو داني هيسا iyo wixii aqliga ee adantiisa waxa uu ka hormariyaa danaha shacabka Soomaaliyeed afar bilood oo meesha fadhiya hada dawladdu ma shaqeeyo wasiir ma aha xiliban ma aha gudoomiye ma aha umadaas ayuu wacyigelin ku sameeyay muddo afar bilood ah umaday waxay garteen ee waxyaabaha uu asay ka hadlayo asoo ah ee gudoomiye ku xigeenka golaha badbaadada iyo anigoo ah gudoomiyaha odayaasha dhaqanka dulmadiidiyasha shir baan u yeelanay waxaan ku balanay in wixii umadaas dhibaateynaayo ayadan xabadi la ridin oo magaaladaas laga barakicin oo dhib kale wada loo geysan in si tartiib ah looga wareejiyo marka ma aha nin dheedheeshaas ugu biiraayo Sharif Xasan siyaasadiisi ama rag la halmaalo intay u tagaan ay wax ka dhaadhiciyaan ay soo wadaan sarsuur ay Sharif Xasan u geeyaan anigu taa waxaan u arkaa labadaas oo dhigood oo la isu geeyo saas isu taabtay ee mid kale hadaan u gudbo dawladda federaalka sideedaba dowladaha maamul goboleedada ayda dhistay madaxweynaha ninkii ka horeeyay dhisay waxa Xasan Maxamuud la dhahay Sharif Xasan lama ogoleen laakiin Xasan Maxamuud meeshaas ku abuuray hadda dowladda hadaan joogno markaan ka hadalno een ma garanayno gadaal waxay ka sameyn doonto laakiin hadda abtumnaa wax kacdoon ka sameey waa shacabka wax ku xiga waa een oo diiday awalna la sasabi jiray markay motion diyaariyaan 900 qof ama 100 qof ayuu motion ku diyaariyay inta la wado bay daba la geeyay been loo sheego la kala dilo oo lagu daneesto oo dushii ka murxay naafka hadii laga badiyo rarka annaga waxaan dhigaynaa afka maayo markaan ku hadlayno wagay buu yeeshaa dusha meeshaasu ka murxa marka dambararka ka ma yeelay hadda saartu waa iska ridaa marka xilibanada koonfur galbeed Soomaaliya wagay bay yeesheen rarkii bay diideen xanuunkoodu baa batay wuu isgaaray meel hadda laga noqon karo ma joogaa ayagaan isku tashanaya shalana shirku waxay ka sheegeen in ay isku tashanayaan ee garabna ay ka helaan baarlamaanka laga soo xulay ee baarlamaanka dawladda dhex laga soo xulay koonfur galbeed waa qaarkood ee meesha ay fadhiyeen waa rag hore oo siyaasiyiin hore ahaa oo meesha ay fadhiyeen waa gartay laakiin warbaahinta qaarkeed waxa ay qortay in ay u fara badan mas'uuliyiin ka tirsan dawladdu ay ku maalgelinayaan raggan mucaaradka ay doonayaan in Sharif Xasan loo qaado arrintaasi maxaa ka jira la hadda waxaan la gaarin ka hadlo ma ka hadli karno laakiin anigu intaan hadda xalar joogay madaxda sarsar waa arkay xilibanada koonfur galbeed oo ugu horeeyo Abdiftaax Ibrahim Xalad Geesi xalayaan shirnayo suukaana dambeysay shirkiisa iyo hadalkiisa shalana waa adinkaaba soo daayo wax aan in kaga baahanahay kaalmeen ma jirto ama soo fargelin kartiin ee banaankaas naga mara wadaadkan annaga keenay annagaana iska birayno kadib markaan anagu waxeena aan hagaajisino waxaad ka dhigi kartiin waa ka dhigi kartaa laakiin wax shaqo aad ku malaan dawladda anigu intaan ku soo noqon waa gartay laakiin maxaad ku diidan tihiin in dawladda uu hoggaaminayo Sharif Xasan aad la hadashaan oo wixii ka qaldan aad u toosaan adinkuna aad qayb ka noqotaan xasilooni siyaasadeed oo deegaanadaas ka hirgasha maxaad ku diidan tihiin ma aanan diidin aniga horena waa kuugu sheegay Sharif Xasan ragga u halgabay oo dartiisa loo dili lahaa oo qoladan ka dhashay xitaa madaxdeedii lixda gobol ay taageersanayeen la yiraahdo soo qabto ninkan daad yar oo la doortay turban uu daba kacay Shariifka anigu Shariifka inta la doortay saddex jeer aan u tagay saddexna talaan ugu tagay shilin ma weydiisan wuxuu yiri niyo qof maskax fiican baa tahay maanta waxaan qaabilay boqol iyo dhowr qof aan lacag siina ma lahan adigu talaad ii keentay oo macquul baa tahay laakiin isagu talada wuxuu ka jecel yahay ninkay ka tuugsado marka annagana ma rabno inaan tuugsanno waxaan rabnaa inaan isbeddel sameyno haduu asiga annaga waa dooranay meeshaan keenay dawladdu wuxuu soo dhaafin waayey madaxtooyada looga dhiibay ma soo dhaafayso checkpointi ku yaalla saldhigga degmada Baydhab waa gartay laakiin xagga uma dhaafayso maxalada Eelboorka intaana dawladdu ugu noqon karo dawladdu waxa la rabaa in la fadhiyo oo Hirshabeelle la soo gaarto dhankaasna Jubbaland ay gaarto dhankaana Ceelasha soo gaarto markii laga waayey oo dhowr jeerna loo sheegay oo warkaaga su'aashaada markaan weli sii bisleeyo oo la damcay in lala taliyo
oo warka yeelo oo lala shaqeeyo isagaa diido yiri anigu tala ma rabe shilinkaygan meesha ku joogaa amisom aan meesha ugu hayso ama samaxta waa la kulanay waxay tiri annaga kuma haynay qof alla qofkaad soo doortiin oo madaxweynu aana tiraadiin unbaan anagu aan u noqonaynaa marka dadka badanaa baydhan waxay ku weydiinayaan waxay ku leeyihin sharif xasan haddii aad naga wareejisaan yaad noo haysaa marka jawaabtaasna anigu dhowr jeer aan ka jawaab waxaa yidhi qofkaan inta fadhiyo qofbaan oo diyaarsa daa tidhaahdo waxaad noqonaysaa qof shaksiyadiisa necab oo maamulkiisa aan necbeyn qofna nooma diyaarsan marka su-aasha layga badbadiyey aniga qudhayda ii musharax madaxweynaan ahay booraan sameeyey meel walbaan ku dhejiyey markaasay dheheen baydhabay ku dhegan yihiin maqaayaday ku dhegan yihiin baabuuraa lagu dhejiyey meel walba yaallaan baydhabaad wareysan kartaa facebook aad kala bixi kartaa lakiin soo laysma oran karo sharif xasan waxa uu dulqaad u leeyahay hadallada aad jeedinaysaan mar haddii baydhabo lagu ogolaaday in boorarkaaga aad ku dhejiso baabuurta aad ku dhejiso dimuqraadiyadii aad ka hirgashay oo shareef inaad hogaankiisa raacdaan waa laga maarmaan ma la oran karaa wallaahi niyow lama ogolaan oo waxaa waaye wax walbaba waxaa ku bada xanaaq iyo dherf aad adigu xanaaqday marka aniga boorkaas waxaa igu qasbay nin taliyaha qeybta lixdimaada oo walaalkayga la yidhaahdo jaraarmaha anoo inta la igu yimid hotel aan jiifo anoo banaanka yaro aaday wiil xabad igu rideen aan dacwo ugu tagay waxaa yidhi niyow shalay saas baa la yeel inay ku dilaanaa fiicneed buu yidhi magaalada qaska wadaa oma magaaladan anigu dhalan wallahi waan kaa musaafurinaya buu yidhi haddaad igama musaafuriso aniguna waan bedelaadaadaan keeni karaa baan idhi markaan xoogo yar aan yara doodnay markii dambe yuri ordigaa tagay waan kasoo tegay boorkaas waxaas qasbay laba shay inaan anigu sameyo dadkiiyo haddaad wax ka dhaadhiciso ay qaarkood ay ku leeyihiin yaad noo haysaan oo anigu aan ku cadeynayo qof kasta inuu wax noqon karo adigaad noqon karto anigaad noqon karo qof walbay noqon karto marka labaad ninka taliyaha ah nin walba shaquu leeyahay aniga odayaashaas dhaqanka aan guddoomiyaha u ahay iyo baashii dooratay iyo wixii samafalaan ka shaqeeya asagana amnigaa loo xilsaaray ma ahan in shariif xasan iyo nin la loolamay dhexdooda uu ku rafado marka dhowr jeerna waxa u sheegnay haddana markii dambe adigu wax dhibaato kale nooma geysana shubo naga yiri lakiin badanaa idaacaduhu ka hadlaa hadda waxaa la sheegay in saxafiyiinta la caburiyo la yidhi war aan anagu ogeynna ma gudbin kartiin wax la shiri karana ma lahan marka shirkiina waa la beentay oo dhowr jeera adiguba aad aragtay guddoomiyaha badbaadada ee hadda u fadhiya golaha badbaadada gobolka bay gurigiisa aada sorsoor dhowr jeera shir lagu qabtay marka wax walba oo yidhahdaan waa la beentay xalka maxaad u aragtaa xalka waxaan u arkaa oo shalaba si suudaana loogu soo gudbiyey madaxweyne shariif xasan qofka bini aadanka waxaa la rabaa hawsha loo dhiibay inuu kasoo baxo hadduu kasoo bixi waayena in lala taliyo hadduu talada wax ka qaadan waayo inuu iska dhigo halka waxaan u arkaa shariif xasan iyadoon meeshaas xabad ka dhicin maba ka dhici doonta ilaa idinkiisa oo asigana hadda uu karaama leeyahay inuu isku xishoodo oo yidhaahdo shalay waxaan ma ii dhiibatayn haa hadda ma idaan tuci waayo haa waa kaa u tashada muddo bil ama laba biloodana guddoomiyaha baarlamaanka ku sima uu noqdo qof alla qofkii macquula oo u dhashay saddexdaas gobol digil imir fly diyan wadaagooda isoo sharxaan nin alla ninkii ilaahayna waafajiyo oo aan isleenahay ummaddaas waa samata bixin karaan aan dooranno halkaas ka sokeeyo ma jiraan qabaani ugu dambeyntii shacabka ku dhawanaya maxaan dhihi lahay waxaan dhihi lahaa shacabka dadka iska dhaadhiciya in shariif xasan haddii meesha laga saaro ee meeshaasi dagaal ka qarxi doono ha ka welwelinataa haddii loo dhiibo ninka ugu da-da yar ugu qabiilka yar haddii loo dhiibo haddii ummaddaas ay u gartaan asaa laga dambeynayaa waana lala shaqeynayaa hadduuna anfici waayo isagana galmudugba laba madaxweyne maraysaa waan iska bedelaynaa haddii shariifkii aan ka maarmi weyno ilan hadda waqtiga laba iyo toban saaca waaye afar hore afar dhexe iyo afar dambe afartan dhexe qofkaan keenna haddii uu shariifkii noo roonaado hadduusan dhiman waa keensanaynaa laakiin ilama ahan in loo darnaan doono in laga raysan doonaan qabaa shacabka waxaan u sheegaa isdejiyeen dagaal ma dhici doono xabad iska dhaafi xitaa baaruud ma yeeli doonto haddii xildhibaanadii koonfur galbeed ay u taagiyihiin inay isbeddel sameeyaan oo ayaga guddoomiyahooda ku simo uu noqdo oo dadkii saal loo eego ay isoo sharxaan boqol qof ama konton qof laato isoo sharaxdo qofkii la rabo lagala dhex baxo meeshaas anigu xabad ma dhici kartaan leeyahay haddaad aaminsantii xataa in sharaaf moogiya qof kale adu meesha wax ka noqdo meeshaas dhib ka imaanayo asharaaftaada badana shariif kala keena iyagoo ku raacayna lakiin shariif xasan waa diidnay ma la shaqeyn karno asagana ummaddii uu hanan waayey asaana ka dhaadhicinaya haddii anii meesha ka tago meesha dagaalaa ka dhacay waxaas waxna kama jiraan dadka dhegaysanaya ama imaqlaya intaa waan u sheegi lahaa
guud ahaan inta ayaan ku soo afmeerinaa barnaamijka inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo amaan allah aad baan waxintaa.